wasiirkii hore wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta ee xukuumaddii madaxweyne axmed maxamed maxamuud sinaayo maxamed jaamac abga ayaa waxa uu xukuumadda uu hoggaaminayay madaxweyne muuse biixi cabdi ku eedeeyey inay gef sharci ah ka gashay bahda dhaqanka ee ku dhaqan gobolka awdal. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in qaabkii loo celiyey ugaaskii guud ee beelahaasi ay ahayd mid sharci darra, waxaana uu tilmaamay in deegaanadaasi ay tirsanayaan tabashooyin badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda waa arrin mucjisa oo inagu cusub weeyaan soomaali meel kasta joogta arrin ku cusub wey. Waxaa meeshan jaawac loo geystay dhaqan, dhaqan baa la dhaawacay, dhaqan soomaaliyeed baa la dhaawacay, dhaqan soomaaliyeed baa la dhaawacay, dhaqan reer awdal baa la dhaawacay. Hawshaa ciddii gashay iyo hawshaa ciddii maamusayna ilaa iminka wax xukuumadda dhaafsan lahaydna ma jiro ilaa iminka sidaan hayno. Meeshii ugaaska ka soo gelayay waxaa soo baxay in sakilka kheyracaad iyo aan tiro badan oo adgoodeynaysa barad baacayaan iyo ciidamadii xaggay laga soo tuuliyay ayaa meesha lasoo tubay. Dabcan arrinkaasi khalkhal xukuumadda geliyey si ugaas jiraan uu iska noqday ku cusrinta khasaariya dhibaato ka weyn halkaa ka dhici lahay. Iminka waxaa laga sheegayaa inuu jidoo ku sugan yahay ama aynu isaan idaacadaaba ka maqlaynay. Dadka arrinkan waa ka xumahay hawshaasina ilaa iminka xukuumadda dhaafsan oo aan lagu bilowno haynaa ma jiro. Xaaladaha kale lagu wareegeysanayo ee doorashaa la gali iyo la gali maayo iyo xaalada isaga khuseeya maaha. Laakiin ummadda midnimadeedii walaalkeedaa khuseeya hadduu yimaadana walaalkii oo gudaha ka shaqayn lahaa intaan rajaynaynay. Laakiin wax alla wax heerkaa loo gaaray oo qofkii aadmiya oo muwaadina oo dalkiisii imanaya oo dalkiisii imanaya in laga hor joogsado socodkiisii meel alla waxa ku diriyay aanu garagari maayo. Wasiir, ugaaska waxa la leeyahay isagoo deegaanada xaaladi ka taagan tahay buu kusoo beegmay arrimahaasi muxuu hayday maana u muuqan inuu dibadda ka joogo? Hadday xaaladi jirta waa inuu dhibaato weyaan xilliga xubnimada maxay tahay haddaana xaaladi jirin wuxuu laga soo toogaya markay xaaladi jirta waa ugaaska guud waa inuu loo yimaado macnaheedu maaha qofka isaga iyo annagaas ku duruufaa maaha awdal iyo soomaalia duruufaha yaalla way khuseeyaan laakiin wasiir waxa la leeyahay iyadoo doorasho arrimihii doorashooyinku taagan yihiin salaadiintii gobolka awdal kala qaybsan yihiin buu qayb ka mid a raacay arrimaha maxaa ka jira? adiga waxaa been abuura weeyaan wax allaada iyo wax isjiraa ma jiro. qofku markuu yimaado ee masuul yimaado ee dadka yimaado ee la wada hadlo ayaa waxaa kuu socday waxaa kuu socda la yidhaha laakiin nin mas-uula oo ku socda oo odaya oo oday dhaqana oo dalkiisi imanaya anigu cidda si oqorostay waxaa dadka shaqaysay ma garanayo. laakiin xukuumadda ma kala hadashan arrimahaas oo maxma ka weydiiseen kala qaybsiga gobolka awdala la sheegayaana wax saawa xoogan oo itiraa maaha. dadku dhammaan waxay qabaan inuu saluug jiro ama doorasho ha galo ama yaanu geli saluugkaas dadku uu isu laxsan yahay markaa wax khilaaf oo weyne ummaddan u dhexeeya oo loola galo yacni maanta masiibaa jirtay oo cid buu raacsanaayo waxaas waa cidda aan doonayn midnimada iyo ummaddan iyo wadajirka soomaaliland iyo horumarkeeda doonay baa waxaa ka sheekeeya. laakiin wasiirada deegaanku maxayday ka soo jeedeen arrinkan ilaa hadda kamay hadal sideebaad u aragtaa? adigana wasiiradu daaxil qaran bay hayaan oo maa hadiga iyaga maanta xilkaasi ma saarna xilkan wuxuu saaraya xildhibaanada iyo dadka kale mas-uuliyiinta caadiga wasiirada iyo hawaay hayaan ayaan ku qaran bay hayaan waa ku taageersanahay waan ixtiraamayaa waa mid daran ku ahayntira wadaxayn doonno taasi dadku weyahay lakiin jooga awdal maaha wasaaradda beeruhu mid jooga midda wasaaradda dul jooga wasaaradaasi dabcan gobolku ka soo jeedaan a laakiin maaha xilka gobolka maaha. laakiin ma ogta adigu ilaa hadda ma ogtahay salaadiin deegaanka ka soo jeedo oo kala qaybsan? adeero halkaan kugu celino salaadiin gobolka ka soo jeeda oo aada u culus oo dhin ka jirto oo kala qaybsan ma jiro. doorashadana sidaadina waxbay leedahay waa la saluugsan yahay waa la saluugsan yahay waa la saluugsan yahay wadalahaashahe dowladnimadan iyo qarannimadan baa la saluugsan yahay soomaaliland la wadnin yahay baa ayaa la saluugsan yahay dowladnimadeed wadalahaasheedi waa la saluugsan yahay macnaheedu maaha ugaasa lacelin maaha maxaa odeero arrin xusaya maaha caa walba waxbaa la saluug jiray waa laga hadli jiray qaran baa loo hadli jiray dad baa loo hadli jiray waa la hadli jiray sababta keentay qof mas-uula oo dadku soo socda in dhexeliyo anugu maqayl ma haya taaqiil ma hayaa lasiil ma hayo waa jaf cidi gaxeela iyadaa kusiisan doonta xilliga doontaan gaadho.
وزير جبجبدي فرينت الحكومة ده ودي رئيس محيط هاي حكومة ده وحلا يتقى بعد ده وعدين ما تتقى بعد وفرينت ده وعدين تقى كيني بعد ده وعدين تقى الحالة كما يبقى لي إما تقى الأوضة اللي رأي ما هو تقى الصومالية والصومالي لان مدعين من كم ناس تقى إيمانية أما لكن أمريكا تفضل أما بطلع لكي بعد أما مقتاع كي بعد أما ما كي بعد محمد آدم إسماعيل محمد شقلن والركب بالشو حرقيسه.